بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت وحان هلكان كصحيحي سدح هندس شرعيات وبرلمان كفدر هلكا إلا بدأ أقل بأي صوضة قدبيين وصوضة ماستر مي وحي عدا كده بيا لغان قل نقون دونو وقدبي دونو وفنت الرسمي قائي انت كده من لغا ماستر دونو ورونتي وقول آدي آد أوين وبرلمان كفدر هلك صومالي حكومة ده انت بأي وضا شقيين ولسو قاري تاريخي قارة إيو مهمة قارة إيو ليه هاي شرعيقان قاركيس وصيدا شرعيقا سردونك إنا بسوكيدا قارنكا وآنان جرن شرعي لسان وهي أدو إيكو لسان تاي مدد دير نالاو دا دوري دوري كنتن سنة كدب ماانتا إن لداغن جيري أو جيرو وحوين وي وطلابو هوري لو قاضي وآدي آد مهمو sharciga korontada ayaa kamid ah asagana oo sidoo kale asagana la sugayay muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka uu gaaray iyo baahida loo qabo iyo sharciga kale ee cunu qabtay tacadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalqalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka qatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda inuu in lagu xadido loogu talagalay saddex sharciyo aad iyo aad muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aad iyo aad u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheenna muxuu ahaa u baahan inay hor u dhaqaaqaan sharciyada ay ku shaqeyn lahaa dhaqaaq lahaayeen waa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkaani dowladdiisa dowlad sharciyada ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababta aan wadxaajoodka iyo aan ugu jirnaahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka oo aan rabno dalku dal dastuur leh sharciyadiisa dastuurka ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin oo dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aad iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen, waa tan hadda ku ammaanaya fulinta iyo sharci dejinta. Intaba saddexdan sharci waa horudhac, kuwa badan oo kalena waa soo socdaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin hambalyaan leh baarlamaanka xukuumadda, waa mahadsantihiin. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami